وزير كحيانك وزارة كلومايستي خيرات كبدة سومالي لان محمد حاج آدم علمي ورئيس قارة سيني تي في ستار يا شاعة كقاضي نديسي دونان دكادة يلان دون تو مقالة دا سماد سلو كلا وحو وزير كحيانك فافاين كبعيي دكادة وقت هورا ديسين دل كاسي تركيقا او كتالا قبل كاسي صاحي سيقو عرماني كهالا ينا وحوري سابت كالبديسة هاي ورابنو إنا إذا ما يسترطو دكاد وناكسن walla ga sameynayo gobolka Sanaag magaalada Mayd halkaas oo insha Allah aan rajaynayno in ay wax badan ay ku soo kordhin karto qaybta kaloomaysiga ee iyadoo meel ku haboon iyadoo agabka laga sameynayo halkaas uu yahay mid runtii waafiya oo wanaagsan aan horo jiray jirin taasina sanadkan baan rajaynayna insha Allah inaan dhameystiranto kaloomaysi oo magaalada Berbera laba boqol oo sannadood ka hor Turkigu noo dhisay oo aynu markaa dayacantay oo iyadana aynu dib u habaynay oo iminka aynu ku talagalay in haddii Ilaahay ka dhigo bishan aakhirkeeda la furo taasoo iyadana ay runtii inaga caawisay hay'adda FAO walilahi alxamdu taasoo insha Allah aynu rajaynayno inay kalluumaysatadu adeegsato oo ay kaga maaranto dayciga dhibaatadii ay runtii ku qabeen dekan la'aanta wadankeena ka jirta kalluumaysatadu. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.